waxaan ku soo saaray maxaa ka furmay chaynuhu in maarta 19 ciyaar ku dhalaan dumarka ugu wacan telefoon yar saa wareega waxay sahalo come wasida come home I need action anigu waxaan doonayaa weeye ha gigirir jiwaan raadi markii waxa weeye shiinaha waa ga yaa shiina jacalna u taagan gigirir jiwaan raadi kuleeda gigirir lagu xiro silent marka saaxiibadeeda qaaliga jira official marnaba ilaawina halkaad ka qosli doontaan weeye.